كنتي حرم معديو بدري تلكيني بدري تلكيني حنا الشغا منطقيو لابو هلاي حوالي هيغا قتاكلي هيغا قتاكلي joogta oo gobolka iyo degmada iyo ciidamada ururada bulshada kala duwan guddiga horumarinta magaalada garoowe dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu marka ugu horeysa waxay maanta ku beegan tahay 1 Agoosto waxaan rabaa inaan hambalyo halka uga diro dhammaan dadka reer puntland meel kasta ay joogaan sanad guurada 24-aad ee ka soo wareeda aasaaskii Puntland sidoo kale waxaan rabaa inaan ugu hambalyeeyo sanadka cusub ee islaamka ee 2 maalmood ka hor dhashay intaa markaan ka gudbo dabcan waxaan halka u joognaa inaan wadooyinkan iyo mashaariicdan kala duwan ee ku jira naqshadaynta xaafadaha iyo dhiraynta iyo nalalka iyo jidadka ee magaalada gudaheeda qurxinaya ee la dhisayo runtii intuba waa horumar la taaban karo oo isugu jira wax dadka reer Puntland ay qabsadeen iyo wax beesha caalamku ay ka kaalmeysa labadaba wixii wax qabsada ayaa wax loogu dari karaa waxa lagu taro kuguma filna waxaan ku soconnaa inaan marayno mashruuc kastoo fulaayo ugu yaraan 60% inaan kor u dhaafno inaan anagu qabsanno waxaan rajaynaynaa inaan gaarno danaheenna inaan anagu wada qabsanno mustaqbalka dambe soomaaliya markii hagaagto wanaagsanaatana dowladaha deeqda bixiya inay ka mid noqoto soomaaliya maadaama dhul khayraad badan ay ku taallo intaa marka laga tago runtii hal dardaaran un baan halka uga tegayaa quruxdu ma aha jidadka iyo nalalka iyo dhirta quruxdu waa nabadgelyada iyo midnimada waxaan aada u rajaynayaa in nabadgelyada laga shaqeeyo
وحوق اللي يسقط هذا هدي دلني رتاي هدي وايلتاي هدي مسؤولين دول رتاي هدي قوّد قنتاي ماشاس أيا أباهن إن حوق اللي قليو هدان نبض له هيسن جدد كان نادير ومقالة كسر فوق ننما إيمان كرو ما لها ما لها في عنا ولا بس هاي ننكم معوين كرو جناعس كم فرن كرو مدقي كران دتكم مكوب عيان ومقالة مبلا عرنش مركا وحن أباهن horumarku inuu wada jiro asal kara mar walba uu san gaddoomin waxa kale waa la tiigsan kara maalinba meelba waxyaabaha ku saabsan waxyaabaha aan daruuriyadka ahayn maalinba waxba la qabsan kara laakiin amni hadii la waayo suuragal ma aha in wax kale la qabsado marka waxaan ku dardaarmayaa in amniga laga shaqeeyo la yareeyo khilaafaadka qabaailka dhexdooda ka imaanaya bulshada qabiil abaanahay xoogooda miyiga jiro sponsiga iyo isqabadka ka dhaxdhaca dadka reer miyiga ah ee daaqa iyo maaragtay biyaha ka dhaxdhaca yeesan magaalooyinka soo gelin hadii kaleeto maalgelintan faraha badan oo aan qabaneyno macna yeelan mise waad ogtihiin magaalooyin badan oo qurux badnaaba laga soo guuray kuwa caalamka ku yaalla iyo soomaaliyaba waxaan u nahay waaye arag marka waxaan u baahannahay waxaa lagu celceliyaa degmada garoow meeshaan degmo maaha oo caasimadii garoow ee Puntland degmo waa wax iska yar oo dee yaa ku filan tihiin laakiin shaqada halka socota awooddii dowladda oo dhan baa ku jirta marka waxay u baahan tahay inay aada u ballaaran tahay dadka iyo dowladduba waxay diyaar u yihiin inay caasimadoodu ay noqoto caasimad caasimadaha Soomaaliya ee isteediyada midda ugu horreysa dhinac walba dhinac amni dhinac qurux oo infrastructure iyo dhinac nololeed waxaan keliya oon rabaa inaan dardaarankayga u dambeeyo aan ku ekeeyo dhulka magaalada ee sicirkiisa sii kordhaayo khilaafaadkiisuna badan yahay guddiga horumarinta jidadka keliya ee dhisan arrintaa dib hagu noqdaan ruuxadooda iyagoo gacan ka siinaya maamulka degmada iyo odayaasha dhaqanka waxaan rabnaa wax garadku inay qayb ka qaataan sidii magaalada aan u ekaan lahayd caasimad u noqon lahayd haddaan la isugu tegin waxaan maqleynaa uun meel baa la isku khilaafsan yahay dhul baa la isku haystaa keliya waxaa la rabaa in awooddo dhan la isugu geeyo in wixii jira la dhammeeyo oo dhallinyaradeennii in loo caqliceliyo u baahan tahay in meelo kale wax laga tusaalaga u baahan yahay nolosha ay raadinayaan in si kale loogu abuuray u baahan tahay dabcan nolol baa u geynaysaa dhulalkan iyo waxyaabahan ay isku wada haystaan laakiin waxaan u baahannahay in wax kale loogu beddelo waxaa la rabaa magaalo uun guryo iyo jidad ah oo ballaaranaysa adduunka ma jirto dadku wuxuu ku noolaan lahaa in laga shaqeeya la rabaa hab nololeedkii aan uma garanayo taas waxaa la rabaa inay maayarku uu keeno dhulkii warshad ama magaalo kasta waxbay ku noosha habka ay u noolaan lahayd magaalada in la darsay u baahan tahay oo dadku u noolaan lahaa haddii kaleeto khilaaf iyo wareer kaba dhammaanayno dhallinyaradan waxaa loo raabay loo baahan yahay meel u shaqo tagaan haddaysan shaqo helin wixii ay qabtaan oo ay dhibaato ah inkastoo fiicnayn laakiin waa wax la garan karo qofka haddii uu nolosha ku adkaato waa suuragal inay wax walba ka suuroobaan marka waxaan u baahannahay inaan si guud oo isdhammaystiraysa loo fekero insha allah dowladdu qorshayaal dhowbay soo wadaa oo dhinacaas ah dhinaca shaqo abuurka iyo horumarinta magaaladaana aragti ayay dowladdu ka leedahay laakiin haddiisan maayarka iyo dowladda hoose iyo dowladda dhexe haddaysan wada shaqayn qorshayaasha badankood ma fulayaan marka waxaan u baahannahay wada shaqayn hadda aada wadaan inaad sii ballaarisaan sida hadda aad ugu wada shaqaynaysaan wasaaradda howlaha guud arrimaha townblanka sida aad ugu wada shaqaynaysaan wasaaradaha kaleeta ee khusayso ama arrimaha gudaha iyo kuwa amniga iyo ciidamada sa aad uwada shaqaynaysaan waxaan rabnaa in wada shaqayntu ay wax iska bedesho dadka bulshada matalaya inayna hay-adaha dowladda keliya ku eegan sida guddigan horumarinta iyo guddiyada kaleeta ee bulshada inay qayb ka qaataan horumarka dalka taasaan iyadana waxaan rajaynayaa inay noqoto aad baad u mahadsantihiin dabcan wadahadalkeenni iyo khudbadaheenni caawa dib ugu dhacayaan munaasabadeenna un way halka waxaan rajaynayaa ilaahayna uga baryayaa in degaankan guud ahaan Puntland iyo magaaladan caasimada magaalo xasilan oo degan oo dadku ay si wanaagsan ugu raaxaystaan inay noqoto ilaahay inuu roob siiyo oo raxmadeedasaan ilaahay ugu baryaynaa
waxaan u rajaynaynaa dad jecel oo maaragtay gacmahaysa oo danahooda ka shaqaysta inay noqdaan. Insha Allah waxaan rajaynayaa Soomaaliya inteeda kaleetana inta aan isla jecelnahay iyaguna inay noqdaan haddii Ilaahay idan ka dhigo. Ummaddan muddo dheer bay duruufo adag ku jirtay, inuu Ilaahay ka saaraan rajaynayna. Aad baa u mahadsantihiin intii ka soo shaqaysay shaqooyinkan quruxda badan oo waqtiga gelisay. Haddii ahaan lahayd hay-adihii ku shaqo lahaa, iyo haddii ahaan lahayd shirkadihii dhisaayay, iyo haddii ahaan lahayd bulshadii gacanta ku siisay, waa malaynayaa markii waxa kan la qorsheynayay dad dhul ay lahaayeen inay gashay oo maaragtay ka tanaasulay danaha ay caamka ay qabto. Haddana kuwa kaloo la qorsheynayo, waxaan rajaynayaa inay dadka dhulalka leh inay sidaa u dareemaan waxa la qabanayo inay tahay wax dantooda. Inta yaro usoo hartay waa qiimo u goonaysa, waxaan tirada badan oo aan cidna soo gaarin macno u samaynaysa. Marka jidadka macnaha leeyihiin ha la fahmo. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.